saaxiibaday binaadi maqashaan in kale ma ogi malay maqlaa saaxiibaday yaa haddii lay maqlo yes unii soo qora yes ahe walay maqlaa baan umalayn baadow afka xaaji thank you saaxiib waan ku arkaa aad baad mahadsantihiin waa ku maqalnaa buu yidhi cabdikariim cabdallah thank you saaxiibadna aad baad umahadsan tahay naciima city aad baad umahadsantahay walaashay afka carabiga kuma fiicniya naasir maxamuud ibraahim ahlan buu yidhi aad baad umahadsantahay saaxiib waayahay aad baad idin wada salaamaya dhammaantiin salaanka bacdi warkayga yaanu galayaa bismillahi raxmaan raxiim waxaanu galayaa hadda ka hor ayaan baaq jeedinay aniga iyo dhammaan asxaab kaloo iyaguna aada u fara badan nin dhibaato ku dhacday waddanka Belgium ayaan u jeedinay in dhaqaale ururin loo sameeyo dhaqaale ururintii ayaan warbixin idinka hayaa warbixintaana warbixin aniga iga timiday ma ahan warbixin aniga iga socota ma aha waa warbixin ka socota guddigii dhaqaale ururinta anigoo ku hadlaya afkii guddiga dhaqaale ururinta ayaan idinla hadlayaa af aan anigu leehay ma aha war aniga iga soo go'ay ma aha nambarada aan sheegayo nambaro aniga iga imiday ma aha waa nambaro guddigii ka imiday waa kan iga hooya marka bismillahi raxmaan raxiim hadda ka hor waxaan dhaqaale ururintii guddigan u samaynay annagu waxaan isku baysgaraynay waddankan Canada maadaama uu Canada degannahay dhaqaale ururintii warkii ka soo baxay iga qabta marka maanta waxaan gacanta ku haynaa magaalada Ottawa lacagta laga ururiyey oo la diraya wiigan dhexdiisa guddigii iyo Liibaan xalay bay wada hadleen ay telefoon ku sheekaysteen magaalada Ottawa keliya haatay waxaa laga ururiyey haddayga hooyaya nambarka waxaa laga ururiyey $36,500 baa laga ururiyey magaalada Ottawa keliya haatay magaalada Ottawa keliya haatay waxaa laga ururiyey $63,500 magaalada Brooks waxay noo soo dirtay lacag dhan ar mid baabay jiiri gaadhay raalliga noqday waniga iska celinay marka waxay soo direen magaalada Brooks iyaguna $1,500 $1,500 baan qaadnay $36,500 ayaan ku dhex darnay waxay noqotay $56,000 waa $65,000 ayaan gacanta ku haynaa oo la diraya $56,000 $56,000 waxaad u geynaysaan idinkuna kulley xisaabta waad iga badisaan waad u geynaysaan idinkuna xisaabta ku dara $56,000 waxaad ku dartaan oo igu maqaalo ah walaalaheen saaxiibadeen reer Toronto oo downtownka degan reer downtown waxay iyaguna soo ururiyeen $15,000 oo way u direen Liibaan baa haysta waa loo diray lacagta uu hayaa halkaa Belgium bay taallaa wayna ii confirm gareeyeen inay hayaan iyaguna waanan u mahad celinaynaa walaalaheen downtown anude mahad Ismaaciil baan dii ogaa oo lacagta gurayay iyo hablihii la shaqaynayay waad mahadsantihiin mahad Ismaaciil iyo dhammaan walaalihii la shaqaynayay aad baad mahadsantihiin idinkuna $15,000 bay iyaguna direen annaguna waxaan haynaa $15,000 lagu daro waa $80,000 waxaad kalood ku dartaan plaasku weli waa furan yahay waxaa kalood ku dartaan Montreal oo iyaduna $7,000 dirtay $7,000 oo Montreal ku dara waxa weeye $56,000 marka lagu daro $15,000 waa $80,000
todoba kun marka lagu daro waa 8 waa 7 iyo 8 kun waa 47,000 waa 87,000 waxa Canada ka baxay ee u dirnay walaalkeen ee ku taageernay meesha dooni baa ka kala socoto Toronto ka timaado Montreal ka timaado Ottawa ka timaado Brooks ka timaado afarta marka la isku daro waxa isku noqotay 7,800 oo dollar waa 5,600 lagu daray 15 lagu daray 7,000 marka isku wada geysa total waa 7,800 oo dollar aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadkii lacagta bixiyay waad mahadsantihiin ilaahay ha idinka jazaa'id siiyo meeshii lacagta ka soo baxday lacag kale oo ka khayr badan ilaahay ha idinku bedelo aad baad u mahadsantihiin sharaf baad leedihiin dadkii waqtigooga galiyay ee lacagta soo guray sharaf baad leedihiin waan idinka mahadcelinaynaa ilaahay ha idinka jazaa'id siiyo walaalkiin waxaad la qabateen ilaahay maalinta qiyaamaha ha idin saaro miiska aydin saaro en magaranaysay en miisaanka xasanaadka ilaahay aydin saaro ilaahay ha idin sharfo sharaf baad leedihiin dad gub dhashay baad tihiin dadkii waqtiga galiyay gub dhashay baad tihiin dadkii lacagta bixiyay gub dhashay baad tihiin sharaf baad agtayada iyo xaq ilaahay baad ku leedihiin laakiin waxa kaloon idin ku daraya lacagtii ma dhamaan wax yar baa noogu dhima suuqa ballanqaadiyo aan hayno yaan wali daba soconaa ballanqaadiyo aan hayno yaan wali daba soconaa inta waa intii horeysan sii gudbinaynay inta kalena waa ka daba gudbin doonaa wali lacagta waa la guraya hadday dad dhiman yihiin ayna wali lacagta bixinow waa idin bannaan tahay guddigii wii nii joogaa aniga waa nii joogaa waad ila soo hadli kartiin waan idinku xidhiidhin karaa waa kaas arrintu xaggaas ee maraysaa waanad mahadsantihiin sharaf baad leedihiin gub dhashayna waa tihiin reer Toronto and downtown aad baad mahadsantihiin Toronto West na waan guddi baan ka sameynay oo guddigii baan iyadana aan maanta u tagay aanu hadda sida aanahay baabuurka aan saaranahay iyo koodhka aan gashanahay highway-gan koraya Toronto aan tagaya Torontona warkeeda insha Allah ta'ala waan war khair qaban ka keenay doonaa Toronto West waanu socdaa waana ka soo waraminayaa insha Allah ta'ala Toronto downtown warkeeda uu cad yahay $15,000 bay direen sharaf bay leeyihiin reer en Montreal anigoon kala saareyn sharaf baad leedihiin sharaf baad leedihiin oo gub dhashay baad tihiin wixiini waa dirteen waa la hayaa reer Ottawana en 3,600 iyo $500 bay gureen en 1,500 oo looga soo diray Brooksna way ku dareen $5,600 oo dollar bay isku noqotay 15,000 Toronto lagu daray en oo xisaabta waa 8,000 7,000 oo Montreal laga dirayna waa lagu daray waa 7,800 ba laga diray wadanka Canada ilaa hadda xagga samaysa waya en waxan baaq saaxiibtinima u diraya walaalahay saaxiibaday reer Alberta gaar ahaan Edmonton wali waan sugeynaa kulli en Francisco wuxuu raadaa pas de nouvelle bonne nouvelle marka insha Allah kulli hadii aad aamusantiin culays baad kulli la aamusantiin ma umalayn laakiin waan sugeynaa booskiinu banaanyahay reer Alberta gaar ahaan Edmonton booskiinu banaanyahay en waan sugeynaa en waxaan leeyahay dhamaan asxaabtaydi en ka shaqeysayna ilaahay adiga ka jaa'id siiyo guddigana ilaahay ka jaa'id siiyo en gudiyadi istaghfarullah gudiyadi gudigi Montreal laga sameeyay ilaahay ka jaa'id siiyo gudigi Ottawa laga sameeyay ilaahay ka jaa'id siiyo gudigi Toronto laga sameeyay ilaahay ka jaa'id siiyo saddexdaba shaqo qurux badan bay qabteen aad baad u mahadsantihiin gudigi Brooks laga sameeyay aad baad u mahadsantihiin en afarta gudiba waan mahadcelinaa en wadanka Canada sidaan hore idinku sheegayba waxaa laga diray ka $37,000 waa $87,000 yaan ka dirnay waad mahadsantihiin aad baad u mahadsantihiin waan idinku mahadcelinaynaa dhammaantiin ilaahayna idinka jazaa'id siiyo intii en ka shaqeysay oo dhan walaalkood bay u shaqeeyeen walaalkood bay wax la qabteen ilaahay miisaanka xasanaadka hoos saaro kuwii jabadooda ka baxdayna ilaahay ha sharfo sharaf baad leedihiin dhammaantiin anigana ii soo duceeya jid baan marayaa kulli hadalkaygu idinkuma dheeraynaye jid baan marayaa ii soo duceeya aad baad u wada mahadsantihiin saaxiibaday
aad baad u wada mahadsantii waad soo salaamayaa jid baan marayaa ii soo duceynay anigana inuu ilaahay jidka ii fududeeyo wakaas wixii kale ee soo kordhana guddigaana la socodsiin doona maalinta xisaabta xidhaana guddiga hadli doono video samayn doona wakaas guddigiina waan u duceynaynaa rag iyo dumarba sharaf baad leedihin sharaf baad leedihin walaalkeenna ilaahay caafiyo isagana ilaahay ha u soo celiyo indhihiisii ilaahay ha u soo celiyo basarkiisii ilaahay ha u soo celiyo aragtidiisii wakaas aad baad u wanaagsantii dhammaantiin gob gob dhashe wasalaamu calaykum